أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإن سلام يا وحانك سلام يا سلامة الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قلب ناقصن أيان إذا الله يهدى مان أسحابتي ذا قيمة يا قايل وملك استأذني ذاك الجوكتان. الحمد لله رب العالمين. ugu horeen Soomaali waxay tiraahdaa horta war la qabo xiiso ma leh Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda dalka talada haya hore aan idinkugu sheego ku soo celcelimayno qofkan aqoonin hadda ma yaqaan laakiin aniga Xasan weli ahaana Xasan waxaan u aqaanaa si fiican ayaan Xasan u aqaanaa arintaas iyada ahna waxaan rabaa inaan mataqaana aad ila ogtihiin Xasan wixii uu dhacay iyo wixii uu qaatay iyo wixii uu dhacay iyo guriyihii iyo dhulkii dawladda banaana iyo meel walba oo dawladdu lahayd ninkii wuxuu ahaa ku tagri fashay qaatay aasaartooda ay ka muuqato xamar oo aan arkayno oo aan maalin kasta arkayno oo aan u jeedno marka qofkii horta ammaanka sugaya Xasan asagay u taala anuga ammaani mayno ilaa Xasan uu iska hagaajiyo iska toosiyo isla markaasna uu dib u soo celso wax allaale iyo wixii hantida qaranka ahaa dhulkii dawladdu ahaa iyo deegaamadii wakaaladuhu ay lahaayeen iyo wasaaraduhu ay lahaayeen ilaa uu ka soo celso u maleeyay Xasan inuu anaga ammaan naga helayo sababtu ay tahay maalin kasta waxaan aragnaa wixii uu qaatay iyo dhulkii uu qaatay ayaan aragnaa u jeednaa marka naga sugi maayo ammaan inta uu haysto hantidii qarankana hadda ma ammaani karno oo waayo inaan carabkeena ku dambowno oo been ka sheegno ma rabno nin hantidii dalka iyo xoolihii dadweynaha iyo hantidii qaranka qaatay ammaan naga heli maayo taas horta la ogaado qodobka labaad waxay tahay ka hor dhici mayno wuxuu soo magacaabay ra'iisul wasaare inkastoo magacaabidiisu kaliya ay tahay ra'iisul wasaaruhu sida sharcigu yahay baarlamaanka loo horgeli doono ama ay diidi doonaan ama ay ansixi doonaan ayadan ka hor dhicmayno waxay u taalaa shaqadaas baarlamaanka u taalaa aqoon aan u leeyahay aniga ma jirto ra'iisul wasaare wax aan maanta aan ka sheegi karo oo aan ku eedayn karo anigu ma garan karo waa maqlaayay ay cod la soo duubay na waa maqlaayay codkaas haddii ma taqaana muxuu ahaa waxaan ka sheegay ma aqaan mana ka hor dhacayo waa nin cusub haddii baarlamaanku ansixiyana shaqadiisan arki doona iyo qaabka u shaqeeyo haddaan wadaniyad iyo wanaag ka aragnana khayr haddaan ka weyno oo xanta badda suuqa ku jirta oo aan ognahay oo la sheegayo haddii dhab noqotana dee waa diideyna annagu waxa waaye waxaan noodana midnimada ummadda Soomaaliyeed wadajirka ummadda Soomaaliyeed ilaalinta xuduudaha dalka cir iyo dhul iyo bad ayaa annagu maslaxadan ay tahay dalka in la ilaalsho xuduudihiisa la ilaalsho xuduudahan waxaa ka mid ah xuduudda cirka ka mid ah tan badda ka mid ah tan dhulka ka mid ah iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed Soomaali oo mid ah oo la mideeyo oo wanaag lagu jihayo ayaa anigu qasadkeen uu yahay maahan qolo gaar ah iyo qabiil gaar ah iyo dad gaar aan necebnahay okay maxaa marka hadda aan soo taraya waay maxaan maqlaynaa waay marka maxaa soo kordhay maxaa maqlaynaa waay waxaa soo kordhay oo aan maqlaynaa waxay tahay in dowladda Kenya ay bilowday duqeyn ay duqeynayso qaybo ka mid ah gobolka Gedo sida mataqaana wuxuu ahaa Busaar Eelcadde iyo tuulooyin badan oo gobolka Gedo ka tirsan ilaa iyo hadda haba yaraatee cid ka hadashay oo dowladda ama mataqaana arintaas ka falcelisay ma jirto waxaa kaloo jirta in maalin dhaweed xadgudubkii iyo madaxbanaanidii ummadda Soomaaliyeed ay Kenya ku sameysay maadaama ay safiir ka socda gobolada Waqooyi in ay ku sheegeen inuu yahay safiir oo ka socda gobolada Waqooyi Soomaaliya ay shirkii
safiirada ay marti qaaday ay keentay tirsan uu ka baxay war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda oo arrintaas laga jawaabayo ilaa hadda ma hayno ma arkin. Lix saacadood kadib markii tirsan uu waayey inay dowladda ka hadasho ayaa go'aan qaatay keligiisu ka hadlay. Taasuna waa taas waxaan maqlaynaa marka oo aan maanta aan maqlaynaa waxay tahay sida aan ku hayno xogo hoose oo xog ogaal ah oo ay tahay arrin xaqiiqo ah. Runtiina haddii arrintaas ay soo baxdana ay tahay arrin aad u foolxun in ciidamadii Soomaaliyeed ee joogay aagga xuduudda beled xaawo hadda la qorsheynayo in dib loo soo qaado oo lagu soo celiso magaalada Muqdisho. Waa xogta hoose ee aan helayno waayo oo aan ka helayno ilo xog ogaal ah oo noo xaqiijiya arrintaas inay jirto laba bilood gudahood in la qorshuhu u yahay in lasoo qaado ciidamada Soomaaliyeed ee jooga aagga beled xaawo ee xuduuda ah. Taasi hadday dhacdo oo ay taasi dhacdana wixii qarsoonaa oo aan malaynayn ayaa dhaba. Waxaana rabaa halka inaan baaq ugu diro shacabka ku nool gobolka Gedo, maamulka gobolka Gedo guud ahaan, odayaasha, culimaa u diinka, dhallinyarada, bulshada Soomaaliyeed oo meel kasta adduunka ka nool, inay arrintaas idaa loo istaago, la diido in ciidamada Soomaaliyeed ee jooga xuduudda Kenya difaaca kaga jira ee ilaalinaya nafta iyo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanka ummadda Soomaaliyeed iyo xuduudda ummadda Soomaaliyeed waardiinaya in dib loo soo qaado. Arrintaas waxay dhaawac ku tahay midnimada iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin dhabahoo jirta, xog hoosaan ku helnay, waa xaqiiq waay ana idin xaqiijihaya. Ciyaadi ka timaada ama warkaas haduu been noqdona aniga xasawaliya ayaa qaadaya mas-uuliyaddaas. Markaan saas leeyahay iskama hadlaye, waxaan ku hadlaa waxay tahay xogta aan hayno oo ah xog xaqiiq ah waay. Marka qorshahaasaa jira shacabka meel kasta joogaan, dhammaan maamulka gobolka Gedo, saraakiisha, aqoonyahanka, culimaa u diinka, nabaddoonnada, ugaasyada ku nool gobolka Gedo iyo shacabka Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool iyo dhammaan inta social media wax ku qorta, inta activistyaasha ahoo dhammaan hadasha arrintaas iyada ah, waxaan rabaa in laga hadlo, laga bannaanbaxo, codkooda la muujiyo, shacabkana ay ka bannaanbaxaan. Waana abaabuli doonaa insha allahu tacaala idinkuna qaybtiina ka qaata. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.